Rory Stewart wasiiru dawlaha horumarinta caalamiga ah ee Afrika u qaabilsan dawladda Ingiriiska iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa socdaalkiisii ugu horeeyay ku yimi magaalada Hargeysa waxaana kulamo uu la qaatay hogaamiyaasha xisbiyada kadibna waxa uu booqday qaybo kamid ah cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa halkaas oo ka socda mashruuca lagu xanaaneynayo caruur yar oo nafaqa darro ay haleeshay kadib markii xooluhu ay ka dhamaadeen qoysaskoodii waxaana goobtaasi la isugu keenay caruur yar oo nafaqa darro la ildaran oo laga keenay meelo kala duwan oo kamid ah meelaha abaaruhu sida baaxadda leh ay u saameeyeen wasiiru dawlaha horumarinta Afrika u qaabilsan Ingiriiska ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha caafimaadka iyo sidoo kale saraakiisha hay'adda UNICEF oo Ingiriisku ay soo marsiyaan dhaqaalaha mashruucaasi lagu taageerayo caruurta nafaqa darradu haleeshay ee Somaliland waxaana wasiiru dawlaha ay u sheegeen in bilihii la soo dhaafay ay qaabileen boqolaal caruura oo xaaladooda nafaqa darro ay daran tahay saraakiisha hay'adda UNICEF ayaa waxay soo bandhigeen shax tilmaamaysa caruurta la nafaqeeyay ee badbaaday iyo kuwa nafaqa darrada u dhintay bilihii la soo dhaafay wasiiru dawlaha Afrika oo ay weheliyeen danjiraha Soomaaliya u fadhiyay UK iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay'adda UKAID iyo xafiiska barwaaqa sooranka ee loo yaqaan FCO ayaa waxay kormeereen qaybaha kala duwan ee caruurta lagu daryeelo telefishanka Home Cable ayaa waraysi gaar ah waxa uu la yeeshay wasiir dawlahani ka tirsan dawladda Ingiriiska waxaana wax ka weydiiyay ujeedada guud ee isaga iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen Somaliland markii ugu horeysay waxaana uu ku jawaabay The trip is to visit Somaliland to see the support that we can provide as the international community and also in some way to celebrate the success of Somaliland. wasiir Rory Stewart ayaa waxa uu sheegay ujeedka Somaliland ay ku yimaadeen inuu yahay inay indhahooda ku arkaan Somaliland iyo waxay ka taageeri karaan qaran bixiye ahaan qodobka labaad ee booqashada ayaa waxa uu ku tilmaamay inay doonayaan inay u dabaaldegaan horumarka Somaliland ay ku talaabsatay 26 sano ee la soo dhaafay marka la eego buu yiri xasiloonida nabadda iyo baraaraha the stability, the peace, the prosperity, but to see what we can do to encourage free, fair, open elections. waxa kale oo aanu doonaynaa buu yiri inaanu dhiiri galino sidii loo qaban lahaa doorashooyin daahfuran oo u dhaca si xor iyo xalaal ah doorashooyinkaas oo Somaliland ay hore u xoojisay mustaqbalkana la rajaynayo inay sidaas ku wado past we hope will continue to be in the future. qodob kale oo kamid ah ujeedka safarkan ayaa ah inaanu soo eegno dadka tabaaraysan si aan wax ugu qaban karno but also here to see what we can do to support some of the most vulnerable people. telefishanka Home Cable ayaa weydiiyay wasiiru dawlaha Afrika su'aal dulucdeedu ahayd Somaliland bilihii la soo dhaafay waxay wajahday abaaro qalafsan oo si xun u saameeyay reer guuraaga ma jirtaa mucaawinad toos ah oo hay'adda deeqaha UK ay si toos ugu talagaleen Somaliland UKAID has actually provided a lot of support, nearly $180 million in total. Mr. Rory ayaa waxa uu sheegay in dawladda Ingiriisku ay ugu tala gashay lacag dhan $180 milyan Somaliland iyo Soomaaliya labadaba waxaana ay ku bixin doontaa buu yiri hawlaha bani aadanimada ee abaaraha ka dhashay halkan aynu hadda joogno waxa ka socda hawl ay ka wada shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo hay'adda daryeelka carruurta ee qaramada midoobay magaceeda loo soo gaabiyay UNICEF which we are supporting. bal eeg shaxdani inaga dambaysa waxay muujinaysaa dad badan oo la daweeyay waxa kale oo naxdin leeyahay muujinayso dad kale oo u dhintay sababo la xiriira nafaqa darro ka abuurantay cunno la'aan some babies are dying because they simply don't have enough to eat. This is runaantii waa shaqo adag oo qof kastaaba uu u qaban karo si bani aadanimo ay ku dheehan tahay that anybody can do as a human. ma jirtaa jawaab degdega oo aad bixisaan xilligii loo baahnaa ayaanu weydiinay Rory Stewart wasiiru dawlaha Ingiriiska u qaabilsan amuuraha Afrika Yeah, so this emergency response it has many different layers. waanu bixinay jawaab degdega maadaama dadka taageerada u baahan ay ku nool yihiin tuulooyinka durugsan waxa loo sameeyay kooxo caafimaad oo tagay in ka badan 100 goobood halkan hadda aynu ku sugannahay ayaa ah xarunta ugu muhiimsan ee loo soo qaado caruurta xaaladooda ay khatar tahay which deal with the children at the very, very most dangerous stage. arrintu waxay ahayd mid si aad looga niyad jabo sababtuna waa abaartii dhacday ee xoolaha dhamaysay are losing their goats, they're losing their camels, they don't have enough. marka laga tago kaalmooyinka bani aadanimo Somaliland waxa ka socda mashaariic waaweyn oo horumarineed sida wadooyinka iyo ceelasha biyaha oo u baahan taageero caalami ah ma jirtaa dhaqaale toos ah oo dawladda UK ay ku taageerayso dhismaha mashaariicdaasi horumarineed ee Somaliland ka socda Yes, we do provide support. We provide support
ها waanu bixinaa taageero noocaasi oo kala tusaale ahaan Ingiriisku waxa uu taageero ka geystay mashaariicda horumarka ee kaabayaasha dhaqaalaha tusaale ahaan jidka isku xidha Berbera iyo Hargeysa sidaas oo kale arrimaha bani'aadanimada iyo horumarka qayb ayaanu ka geysanaa also making sure that we support the development for Somaliland maadaama aad booqashadaadii ugu horeysay ku joogta Hargeysa sida ay kula muuqataa xaaladda guud ee Somaliland I think it's very positive, very promising. waxaan filayaa waa mid wanaagsan oo leh rajo ku dhiirigelinaysa waxay u socotaa si firfircoon dadkuna waa kuwa soo jeeda dalkuna waxa uu sameeyay horumar baaxad leh People are very intelligent. The country has made huge progress. taasi awgeed waanu jecel lahay inaanu doorkayga ka ciyaarno in la taageero guushaasi And we would like to play our part in continuing to support this success. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Hon Cable TV, Hargeysa.